إن ديارده هادل كلكين ما نقولادين سببتها ديارده ما تسيف تقول ونكسي ماها إسبير بارد كود اللي مهل كرمانتا ودل كروشك سمية با إسكهر قفي الدنيا دا او قيبيي مركا إسكرابهان با ميلاها اللوغو إيبينيا ماها ديارده مناسبة مشروع عاسو مشروع فاشلوهي دولد دونو مالاها نين شخصية با إسكالي لكن دولد فرمروشين تا أي مدرسة برتنو عن ديارده المدحونو شاقين لسو إيبيي وحلو يقان إليوشن بقولي الصدح وحلوغو سمية دل كروشك وديارده لوغو تالاقة تبابرهذا بايلود دا markay cusub yihiin qiimahoodu waa 420,000 ilaa 450,000 markay cusub yihiin yarada cid soo iibsatay waa qof muwaadina oo reer Soomaaliland oo dalkan u dhashay oo la shuraaka dad ajaaniba oo isugu jira Carab iyo Ukrainian ayaa keenay diyaaradahan inuu dalka ku tababaro dhalinyarada ayuu keenay maaha wax dawladdu leedahay wax dawladdu soo iibsatay maaha laakiin maxaa dhacay markii dalka uu keenay dawladdu waxaan ku naqaanay inay dadka balood kale wareegto oo beer kale wareegto burcad dhuladoon ku naqaanay laakiin waxa dhacday burcad xireed baa dhacday ama cirjiifnimo ayaa dhacday oo ninkii muwaadinka ahaa diyaaradii uu keenay waa laga leeyahay magacaygu waa Cabdi Kariim Cali Baarjeex waxaan ahay xogayaha dowlista iyo hawada ee xisbiga rajada midnimada iyo walaalinta bulshada reer Soomaaliland ee wadani sida la wada socotaan madaxweyne Muuse khudbadii uu ka jeediyay golayaasha hortooda 9kii Juun waxa uu ku sheegay arrimo fara badan waxtar fara badan buu sheegay wax qabad fara badan buu sheegay taa waxaan u dhaafay cid ay khusayso laakiin anigu shakhsiyan waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo ku jiray khudbadii madaxweynaha oo ku saabsan aviationka madaxweynu waxa uu sheegay in ay dawladdu soo iibsatay diyaarada yaryar oo lagu tababari doono dhalinyarada reer Soomaaliland oo lagu bari doono duuliyanimada ama bayloodnimada kaasi qodob buu ahaa waxa kale madaxweynuhu u sheegay in ay aasaasi doonaan ama ay hirgelin doonaan shirkad uu ku magacaabay Somaliland Airlines kaasina qodob labaad ayuu ahaa qodobka saddexaad ee madaxweynuhu sheegay waxa uu ahaa inuu yiri wax aanu aasaasi doonaa ama aasaasnay Academy ama aviation ka xarun lagu barto oo ka dhisnay ama ka aasaasnay magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu muddo 3 daqiiqo ah ayaa waxa uu ku sheegay 3 mashruuc oo waaweyn oo fulintooda iyo diyaarintooda iyo qorshahooda iyo bilaabidoodu ay sanad qaadato. Ayuu ku sheegay 3 daqiiqo isagoo liba aad u faanaya oo ka muuqato inuu yahay yacni nin wax badan qabtay oo uu ku faani karo. Haddaba waxaan ka warrami doonaa xaqiiqada dhabta ah ee diyaaradaha uu sheegay madaxweynuhu in dawladdu ay soo iibsatay xaqiiqada dhabta ee diyaaradahaasan ka warrami doonaa cid iskale halka laga soo iibiyay waxa lagu soo iibiyay iyo waxa weeyaan iyo ujeedada loo soo iibiyay baan ka warrami doonaa ujeeddaduna waxa weeyaan in ay bulshada reer Soomaaliland la marin habaabin ayaan uga jeednay shirkan jiraayid oo aan u bayaaminaynaa in aan la marin habaabin oo guulo aan jirin aan loo sheegin oo ballanqaada aan la fulin karin oo 4 bilood ka hadhay doorashada aan lagu dhameyn karin in ay bulshada loo sheegin oo aan lagu majaro habaabin ayaan uga jeednaa in shirkan jaraayid aan ku bayaamino inta aanan taagelin waxaan wax yar oo kooban ka hadli doonaa si loo fahmo aviationkan iyo waxaan ka hadlayno aviationku waxa uu yahay iyo faa'iidooyinka uu ino leeyahay dal ahaan xaaladda aviationka dalkeena iyo halka uu maanta taagan yahay Aviationka guud ahaan marka laga hadlayo waxa weeyaan sector ama industry ka kooban diyaaradahan duula shirkadahan sameeya kuwan diyaaradaha haga airportyada ka degan dadkan ka shaqeeya shirkadahan insurance-ka ah kuwan sameeya wax walba ku saabsan aviationka intaas oo dhan marka la isku daro ayaa aviation loo yaqaanaa bilowgii aviationkuna 1903-dii ayuu ka bilowday dalka Mareykanka aviationku wuu kobcay waxa uu noqday industry ama sector weyn oo noloshii bini'aadamka wax ka beddelay ganacsigii buu fududeeyay shaqo abuur buu sameeyay wuxuu isku xidhay bulshooyinkii meelaha waxa jira go'doon oo aviationka iyo diyaaradaha la'aantood aan cidiba gaadhi karteen marka faa'iido aad iyo aad u fara badan ayuu bulshada u yeeshay aviationku innaga dalkeena aviationku faa'iidooyin badan bay ino lahaa waqtigu boominka ahaa ee sida fiican u shaqeynayay waqtigii dawladdii marxuun Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal dawladdii Daahir Riyaale waqtigii siiraayay bilowgiisii hore si fiican buu shaqayn jiray aviationku diyaarado fara badan baa dalka inoo iman jiray airport-keenu wuu camirnaa
bulsho badan ba iman jirtay dadka Soomaali oo dhan meel kasta oo socdaan ee Hargeysa soo mari jireen anuu xilliga waxan kamid aha dadkii aviation ka shaqeyn jiray ee xugaalka u aha qofka oo socda Muqdisho wuxuu soo mari jiray Hargeysa ka boosaasa oo socda ama Garoow oo socda ama Puntland oo socda Hargeysa soo mari jiray ka socda kilka shanad Hargeysa soo mari jiray yaani waqti dahabiya ayuu aha waqtigaas hore ee ugu dambeeyay xukuumadii Siiraanyo bilowgeedii hore xukuumadda Muuse Biixi waqtiga talada ay timid dayacaad fara badan ba aviation-kii ku yimi kama faa'iideysan xataa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dawladaha adduunka waaweyn ee wax naga anfici kara Ethiopia kamida Taiwan ba kamida kama faa'iideysan ee waxa kamida oo kale dalkan Imaaraadka Carabta ee qayb kamida dalkeena aanu ka kireynay ee dekedeenii maamula ee saaxiibka dhawna lahay kama faa'iideysan dawladda Muuse Biixi horta noocan diyaaradahan madaxweynuhu sheegay in la soo iibiyay waxa loo yaqaan illusion boqol iyo saddex waxa lagu sameeyay dalka Ruushka waa diyaarada lagu talagalay tababarada bayloodada markay cusub yihiin qiimahoodu waa 120,000 ilaa 150,000 markay cusub yihiin waqtigii la sameeyay waa 1994 ayaa la sameeyay yacni waa diyaarada imika jira muddo 30 sano ah waxa weeye qof imika soo iibsaday oo kale tusaale ahaan gabadhideen markatuuga la oran jiray gaboobay oo kale qof maanta soo iibsaday oo kale ayaa ka dhigan yahay ama wax la oran karaaba diyaarada waqtigan xaaliga suitable ko munaasib ku ama aha anigu shakhsiyan hadii waqtigan joogi lahaa aviation-ka ama mas'uul ka ahaan lahaa in diyaaradaha dalka la keeno maanu golaadeen sababtoo ah diyaarada maanta safety-goodu wanaagsan yahay ma aha spare part-koodi lama heli karo maanta oo dalkii Ruushka sameeyay baa iska horgufay adduunyada u qaybiyey marka iskaraab ahaan ba meelaha loogu iibinaya ma aha diyaarada munaasiba taas waa diyaarada laftooda haddaba cidda iska le diyaaradahan oo ayo sida madaxweynuhu sheegay diyaaradahan wuxuu ku sheegay dawladdu inay soo iibsatay anigu madaxweynuhu been buu sheegayaa oran maayo ni weyn lama yiraa been baad sheegaysaa akhlaaqdeeda maaha qof inaan ku odhaa been baad sheegaysaa xisbigan wadani maaha akhlaaqdeeda baray ee nagu tarbiyeen la yiraa dadka been baad sheegaysaa laakiin madaxweynuhu waa halmaamaan leeyahay diyaaradahan cidda soo iibsatay waa qof muwaadina oo reer Soomaalilana oo dalkan u dhashay oo la shuraaka ah dad ajaaniba oo isugu jira carab iyo ukrainiyiin ayaa keenay diyaaradahan inuu dalka ku tababaro dhalinyarada ayuu u keenay maaha wax dawladdu leedahay wax dawladdu soo iibsatay maaha laakiin maxaa dhacay markii dalka uu keenay dawladda waxaan ku naqaanay inay dadka balood kale wareegto oo beer kale wareegto burcad dhuleed waan ku naqaanay laakiin waxa dhacday burcad cireed baa dhacday ama cirjiifnimo ayaa dhacday oo ninkii muwaadinka ahaa diyaaradihu uu keenay waa lagala wareegay isagoo permission aan bixin ogolaansho aan bixin ayaa lagu buufiyay calankii Soomaaliland registration baa lagu buufiyay aan jirin oo ka diiwaan gashan in account iyo ayata midnaba ninkii waa laga farmaroojiyay diyaaradii uu keenay muwaadinku hadii aanu hadli karaahayn anaga oo hadli karayna taas waa xaqiiq muwaadinka wixiisa gacanta uguma jiraan dawladda ka farmaroojisay marka taasna waxaan leeyahay wax maaha laga filayay dawladdu inay ku talaabsato madaxweynuhu wuxuu sheegay diyaaradahaasi muddo saddex wiiga gudahood inay ku duuli doonaan lagu xidxidi doono ay ku shaqayn doonaan maanta waxaa laga jooga waqtigu sheegay bil baa laga joogaa diyaaraddu la sameynaan arag diyaarad hawada maray sameynaan arag taana waxaa ka cad in mashruucaasi yahay mashruuc fashilmay oo loogu talagalay dadka in lagu majaro habaabiyo lagu beer la xawsado doorashadan cod lagaga raadiyo taana waxaan dadka u cadeyninaa mashruucaasi mashruuc faashil weeye dawladduna ma laha nin shakhsiyaba iska leh laakiin dawladdu farmaroojinta ayay ku haysaa kaas waa qodob oo qodobkii diyaaradaha qodobka labaad ee ku xigsiinaya waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu sheegay inay bilaabi doonaan dhisidda ama ka shaqeysiinta aviation academy academy-gu waa loo baahan yahay sida runta ah oo dalku wuxuu u baahan yahay aviation loo sameeyo academy wax lagu barto oo tababarada diyaaradaha bayloodnimada wax kasta lagu baran karo wixii suuragala ee shuruuc caalami ah aanay xidhahayn laakiin sida uu sheegay madaxweynuhu aviation-ka uu sheegay waxa uu sheegay aviation-ka uu sheegay academy-gaasi mid shaqeeya hadda ma aha sababtuna waxa weeyaan meel uu ka dhisay maynaan arag meel uu ka maaragtay cid ka soo baxday maynaan arag goor la aasaasay maynaan arag warbixin badan oo aynu ka haynaa haba yaraatii ma jirto wuxuun baa filayaa qorshaha uu islahaa qabo laakiin suuragal waayey laakiin saddexdan bilood ee hadhay qorshe ku suuragalaya ma aha sidaa daraaddeed aviation academy maanta jira oo Soomaaliland ay leedahay oo dhisani oo arday soo saaraya oo arday wax ka baranayso ma jiro kaasina waa qodob kale qodobka ugu dambeeya ku noqonaya waxa weeye madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu diyaarad shirkad diyaaradeed oo la yiraahdo Somaliland Airlines uu bilaabi doono oo uu samayn doono way fiican tahay hadii la sameynayo
لكن أفر بلود يصدح بلود يشم بلود وحكرنا ما أنكر أمر لغو سمين كرو ماها مركز ديارد لبلابة يوحدو باهنتهاي إن الليسمدي عالمي قها هشو إن الهشو مركز هروح الله يقانو feasibility study aad sameeyso daraasiiso diyaaradaadani nooca ay noqonayso ma full service ba ma regional ba ma local ba ma wax low cost bay noqonaysa nooca diyaarada aad doonaysa waa nooc ma dadka aad qaadaysa waa nooc ma halka ay tagaysa waa halkee maxaad u haysaa budget maxaad u haysaa een kharash maxaad u haysaa barnaamij ay ku shaqeyso route ka ay mareyso tagaysa waa halkee dalalka ay ka degaysaa waa halkee nooca diyaaradda aad dalbanayso waa noocee ma nooc propeller aba ma nooc jet aba jetka kala duwan capacity gu waa intee suuqa aad doonaysaa intuu leeyahay waxyaalo fara badan baa u baahan la isweydiyo marka diyaarad la aasaasayo marka waxaan ku soo koobayaa saddexda mashruuc ba ee madaxweynuhu sheegay ba waa saddex mashruuc oo aan jirin oo aan suuragalahayn oo madaxweynuhu ugu tala galay inuu indhaha bulshada ku jeediyo dadka doorashada gali doonana uu ku beer la hawsado oo ka dhigay inuu wax ka qabtay affiliation-ki Soomaaliland anaga xisbi mucaarad ahaan waxaan saaran inaannu dadka xaqiiqada u bayaamino waxa jira u sheegno wixii suuragal ah la qaban karo dawladdu qabato aanu ku hambalyeyno wax ka wanaagsana aanu keeno laakiin hadii dadka been loo sheegayo oo madaxweynuhu dadka inuu buuri maran ka kareeyo u doonayo madaxweyne ka daabaan u leenahay dadka buuri maran hasaarin waxaan jirin ha u sheegin warbixina sax ahayna ha la wadaagin anagu waxaanu diyaar u nahay wixii dawladdu ay sameysay wanaagsan inaanu ku taageerno laakiin wixii beena ama wixii dadka propaganda loo sheegayo ama aan jirinba waanu ka qabanaynaa kaasina waa roolka aanu leenahay aad iyo aad baa mahadsantiin intaasaan ku soo koobayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121